dawad yar ku soo dhawaada warka habeenimo calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbeel ka furdaa warkii ugu dambeeyay waa habeen talaada ay soo galayso qodob xasaasi ah ayaa ina soo socdo madaxweyne farmaajo oo ku soo laabtay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay shirkii jabuuti hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa isaga soo cararay halkaasina kuna soo dhaafay qeyre iyo guddi kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay galabta gabaldhici kadib markii uu dalka jabuuti uga qayb galay shirkii laba maalin qaatay oo ay ku wada yeesheen dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka somalilan islamarkaasina qaarkood la isku fahmay halkaasi wafdiga madaxweyne farmaajo oo wadahadalkaasi ku matalayay dowladda federaalka soomaaliya waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo haatan ku haray dalkaasi jabuuti islamarkaasina guddigii loo magacaabay uu ka mid yahay ra-iisul wasaare khayre ayaa kor joogteyn doona wadahadallada ay sii ambaqaadayaan guddiyada ka kala socday labada dhinac ee soomaaliya iyo somalilan ee shalay la magacaabay shirka guddiyada farsamada ee labada dhinac ee dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan ku kala matalaya wadahadallada ayaa maanta ka furmay dalkaasi jabuuti guddiyada ayay shalay labada dhinac ee soomaaliya iyo somalilan ku heshiiyeen in la sameeyo si ay u sii ambaqaadaan wadahadallada waxaana loo asteeyey in xaruntooda ay ahaato dalkaasi jabuuti islamarkaasina halkaasi ay kusii wada shaqayn doonaan furitaanka shirka maanta waxaa joogay saddexda madaxweyne ee jabuuti soomaaliya iyo somalilan intaasi kadib ayaa la sheegay in ay shirka wada galeen guddiyada farsamada iyadoo wadahadallada uu fududaynayo wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti maxamuud cali yuusuf si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo qabyo ka ah filla soomaaliya islamarkaasina buuq ku furan yahay ayaa dalka dib ugu soo laabtay gabaldhici maanta islamarkaasina filla soomaaliya caawa uu ku hoyanayaa dhinaca kale madaxweyne dani oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wadahadallada dowladda federaalka soomaaliya iyo soomaaliya islamarkaasina si weyn ugu soo horjeestay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka puntland ayaa ka hadlay aragtiyada maamulkiisa ee shirka dowladda federaalka iyo maamulka soomaalilan uga furmay dalkaasi jabuuti waxa uu sheegay madaxweyne dani in puntland shirkaasi wax shaqo ah ay ku lahayn waxa uuna caddeeyey in maamulkiisa uusan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxdo shirkaasi ka furmay dalka jabuuti waxaa caddaynaynaa ayuu yidhi inaan marnaba ogolaan doonin natiijo ka soo baxdo wadahadal kasta oo lala galo somalilan oo aysan maamulka puntland qayb ka ahayn puntland waxaa somalilan kala dhexeeya ayuu yidhi khilaaf dhuleed taas oo u baahan inaan xal ka gaarno ayuu yidhi madaxweyne dani maamulka puntland oo hogaamiya saciid dani ayaa marar badan codsaday in ay qayb ka noqdaan wadahadallada dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka somalilan hase ahaatee dowladda federaalka ayaa dhagaha ka furaysatay dalabka puntland islamarkaasina maanta hadalkii uu ka hadlay baarlamaanka puntland ayuu waxa uu sheegay wax shuqul iyo shaqaa kuma lihin wax kastoo halkaasi ka soo baxo puntland ayaa dhan kasta mucaarad ka ah islamarkaasina filla soomaaliya aad iyo aad iskugu xun yihiin xaaladooda dhinaca kale faahfaahin laga helayo weerar dhimasho leh oo shabaab ay ka fulisay gudaha dalkaasi kenya wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya warbaahinta dalka kenya ayaa daabacday in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska kenya lagu dilay weerar ay al-shabaab ku qaadeen xarun ay tuulada waran qara ku leedahay shirkadda safaricom ee halkaasi ku dishay wararka waxay intaasi ku darayaan in laba qof oo kale ay ku geeriyoodeen weerarka sidoo kalena uu canug yar dhaawac ka soo gaaray halkaasi saraakiisha ciidanka waxay warbaahinta maxalliga ah u sheegeen in labada qof ee la dhintay askarta booliiska ay ka mid ahaayeen kooxaha weerarka soo qaaday xarunta la weerarayna ayaana ku taala xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ismaamulka mandera oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iska caabiyeen kooxdii weerarka soo qaaday walow uu diiday inuu faahfaahin dheeri ah ka bixiyo weerarka halkaasi sida fiican ugu dhacay dhinaca kale al-shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda wixii ka dhacay tuulada waran qara balse war ka duwan midkaasi saraakiisha ammaanka ee mandera ayay ku soo qoreen warbaahinta afkooda ku hadasha waxay sheegeen inay saddex askari oo kenyaan ahi ay ku dileen weerarka sidoo kalena ay dagaalyahanadooda qabsadeen goobtii ay weerareen islamarkaasina in muddaha gacanta ku hayeen si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay ee gudaha dalkaasi kenya ururka al-shabaab weerar ku qaadaan isbuucyal ka horreysay ayay ahayd markii weerar xooggan ay ku qaadeen xadka islamarkaasina ay ku dileen dad kenyaan ahi madaxweyne muuse biixi oo arrin cajiib ah ka sheegay kulanka maanta ee jabuuti islamarkaasina quus taagsiyey wafdigii madaxweyne farmaajo hogaaminayay madaxweynaha soomaaliya mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta khudbad labaad ka jeediyey kulanka wadahadallada ee ka socda dalkaasi jabuuti oo halkaas iskala soo horjeedaan soomaaliya iyo somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa sheegay in shirka
wadahadallada ee ka socda Jabuuti ay qayb ka noqon karaan qof kasta oo Soomaali ah maadaama uu xusay in loogu tashanayo aayaha ummad Soomaaliyeed, ayuu yiri. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ayaa si cad u sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro taasi oo ku dhisan waaqica jira, isagoona carabka ku adkeeyey gooni iskutaagga ay ku doodayaan Soomaaliland ee muddo badan ay aqoonsiga u baadgoobayeen islamarkaasina ee waajib tahay in la aqoonsado. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo wax kasta oo lagu heshiiyo islamarkaasina la meel mariyo, taasi oo mid miro dhal ahay ama ka dhigan karta wadahadalka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay dhegaysiga madaxda Soomaaliya iyo arrinta ay la imaadaan miiska wadahadalka, iyadoo uu meesha ka saaray. Muuse Bihi Cabdi ayaa ku celceliyey inay muhiim tahay xilligani in la heshiiyo oo wax meel la isla wada dhigo si horumar loo wada sameeyo dhammaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri. Hadalkan madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli uu shalay furitaanka shirka ka hor cadeeyey mowqifka gooni iskutaagga iyo tabashada ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya, middaasi oo ku qotantay in si madax bannaan ay beesha caalamka deeqaheeda ugala tacaamusho Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Bihi Cabdi ayaa aad loo dareemayaa isagoona ku celceliyay in halkaasi wixii kasoo baxa lagu wada heshiiyo islamarkaasina raalli laysaga yahay xilli maanta uu duulay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed oo dib ugu laabtay dalkiisa iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Jabuuti ee kasoo baxayay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka qayb galaya shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliland oo u furmay Jabuuti ayaa saaka dib ugu laabtay dalkiisa Itoobiya ayaa la sheegayaa inay qayb ka ahayd qabanqaabada shirkaasi, waxaana oo khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka isagoo Soomaalida ugu baaqay inay jebiyaan derbiga dhexdooda ah dibna ay u midoobaan islamarkaasina gacmaha isqabsadaan. Waxa uu dhowr jeer ku celceliyey ereyga ah walaalkay Farmaajo iyo Muuse Bihi Cabdi isagoo muujinaya walaaltinimo iyo wada dhalasho. Waxa khudbaddiisii ku jirtay walaale isku dhiig ah ayaanu nahay, Abiy Axmed ayaa xusay in meelo badan ay dunida ka mid ah laga heshiiyey dhibaatooyinka ka waaweyn kuwa dhex yaala Soomaaliya iyo Soomaaliland, loona baahan yahay in ay dhinacyadu ay sii wadaan wada xaajood kasoona afjaraan, ayuu yiri. Farqiga u dhexeeya dhinaca kale maanta ayaa mar kale waxaa sii socon doona wadahadallada, waxaana ajendaha ugu weyn ee maanta laga shiraya uu yahay diyaarinta guddi farsamo oo labada dhinac ah ee ka socda, kuwaasoo sii wadi doona kulamada islamarkaasina fadhigoodu noqon doono dalkaasi Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriya ayaa sheegay in Soomaaliland ay shirka ku soo bandhigtay tabasho ay qabto, islamarkaasina uu rajaynayo in wax wanaagsan la wada gaaro islamarkaasina halkaas lagu heshiin doono. Maraykanka iyo Jabuuti ayaa garwadeen ka ahaa isku keenidda madaxda dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland, kamana maqnayn Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaba in arrintani ay madaxda sare ee dalka u tahay olole doorasho, iyagoona si weyn u iyagoona isweydiiyey sababta uu madaxweyne Farmaajo u dhaqaajin waayey wadahadalka Soomaaliland muddo 3 sano ee lasoo dhaafay, ee islamarkaasi talada u hayay iminka oy gabagabata ama xafiiska uu banaynayo oo la kulmay madaxda Soomaaliland.